golayaasha kala duwan ee maamulka khaatuma ayaa dadweynaha reer saxdheer waxa ay saaka kula tukadeen masalaha ciidda ee magaalada saxdheer wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta axmed gacmayare oo munaasabaddaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa bogaadin iyo tahniyad kadib waxa uu dadweynaha kula dardaarmay inay ilaaliyaan deegaanka iyo dhirta oo uu sheegay inay dadka iyo dunyadaba manafcad u leeyihiin diintii waa masaalix ilbilaad waa dadka iyo noloshoodii iyo aakhiradoodii markay noloshan ka tagaan ee ka faaruqaanna sidii aanay u halaagsami lahayn ay dadka cadaabka uga badbaadi lahaayeen inta ay nool yihiinna ay cifkiyo sharaf ku noolaan lahaayeen wax kastoo masaalixdooda dunyawiga baa la qari karaa dadka dadka halka jooga oo intooda badan xoolo dhaqata ah haddaa ku soo koobo inaan idhaahdo war dhirtaa noloshiinna ku xidhan ee ilaashada dhirtaa noloshiinna ku xidhan ee ilaashada oo nin meel fog ka yimi oo intuu idiin gacan dhaafo dhirtiina baabiini dhirtii neefkii baa ku nool aduna neefkeed ku nooshoo isku nooshi shay kastoo masaalixdooda dunyawiga waa lagala hadli karaa ilaaha fursadaha ayna siiyey iyo mahadcelinaynaa halkan waa ummadda ee lagu sugan lahaa waxay sidaa ku noqotay oo qof walba waa loola karin adurdaada laska sugan waa maxay waa dabaqaadka bulshada ilaahay sidoo u abuuray kala yihiin inay dhinacay sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka khaatumo maxamuud sheekh cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cabdalla cali haybe waxaana ay dhammaantood mas-uuliyiintani dadweynaha reer khaatumo iyo ummadda soomaaliyeedba u rajeeyeen bashbash iyo barwaaqo in ilaahayna waxay uga baryeen inuu ka aqbalo soonkii ay soo soomeen waxaa sidoo kale ay dadweynaha reer khaatumo ugu baaqeen inay deegaankooda difaacdaan kana tashadaan cadowga deegaankooda haysta waa sida ay hadalka u dhigeen ugu dambeyntii waa hadalkii lagu soo dhaweeyey garaad jaamac garaad cali oo garaadka guud ee gobollada soolsanaag iyo garaadka ayaa hambalyo iyo bogaadin kadib waxa uu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka dhowaan lagu dhisay magaalada cadaado ee galmudug ilaahay waa inoo naxariisanaya inaynu isu naxariisano oo naxariista keliya ma aha in qofkii wax la siiye xitaa qalabka aynu isu qabanno isu naseexayno isla necbaano xumaanta isla jeclaano wanaagga ilaahay inta aad la jeceliyaan ku daraya maamul goboleedka dhowaan laga sameeyey gobollada dhexe hadda haddeediibaynu innagu halkan ku dooranay mid ka inoogu xigay buu ahaa sidii la inoo dhibaataynayaba iyana loo dhibaataynayay waa ku hambalyeynaynaa maamul goboleedka galmudug ee laga abuuray gobollada dhexe waa u hambalyeynaynaa allah albarkaan munaasabadda ciidda ayaa dadweynaha reer saxdheer waxaa saaka wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyagoo ku labisan dhar aada u qurux badan caruurta waayeelka dumarka iyo haweenka ayaa dhammaantood laga dheehan karayay in ay aada ugu faraxsan yihiin munaasabaddan ciidulfadriga waxaana ay sheegeen inay tahay munaasabaddani tii ugu ballaaneed ee abid ka dhacda magaalada saxdheer cabdicasiis saleemaan axmed kalsan t v saxdheer